qarax aad u xoog leh ayaa caawa waxa uu ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nooca qaraxa uu ahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu fuliyay ruux isku soo xiray waxyaabaha qaraxa, kaasi oo isku qarxiyay saldhigga degmada Waaberi, halka wararka kale ay sheegayaan in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa goobta uu ku qarxay. Waxaa la tilmaamay in qaraxaasi ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa ilaa haatan la xaqiijiyey geerida taliyihii saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Axmed Caloole. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo weliba dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa in uu soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Markii qaraxa uu dhacay, waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan booliska gobolka Banaadir, kuwaasi oo xiray gebi ahaanba agagarka saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dadkii ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa iyagu isaga cararay goobta qaraxa uu ka dhacay, iyadoo sidoo kale dad kale ay ku xanimeen goobaha ganacsi ee ku yaala agagarka goobta qaraxa uu ka dhacay. Ciidamada ammaanka ayaa iyagu waxa ay baaritaano ka sameeyeen saldhigga degmada Waaberi iyo weliba aaggiisa, iyadoo goobta sidoo kale ay soo gaareen gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta loo yaqaano, kuwaasi oo daadgureeyey dadkii ku waxyeelloomay qaraxii ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyaga oo u qaaday dhanka iyo cisbitaalada. Lama xaqiijin karo ilaa haatan tirada rasmiga ah dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxa. Ciidamada ammaanka ilaa haatan waxa ay ku sugan yihiin goobta qaraxa uu dhacay. Ma jirto wax gaadiid ah iyo weliba dad kale oo shacab ah oo isticmaalaya waddada. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Dad badan ayaa dadku soo wajahay, kuwaasi oo bixidii bilaabay inay isaga carayaan goobihii ay ku sugnaayeen. Waxaa albaabada laysu dhiftay goobihii ganacsi iyo madadii waddada dhinaceeda. Qaraxa ayaa galada Muqdisho, iyadoo sida arkaya ay jiraan gaadiid ambalaasa, kuwaasi oo kasoo baxaya halka qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana la tilmaamay in ay wadaan dhaawacyo ay u sii sidaan isbitaalada ku yaala magaalada caasimada Muqdisho. Goobtu aad bay u adag tahay inay gudaha u gasho saxaafadda, islamarkaana helo Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.